ayaga waxa la hoodo Mukhtaar Yuusuf Faarax waxa san la igu galay nin gabooyaaba doonatay ayaa la idildelay markii la maqlay sheekada waxaan xidhnaa 3 habeen 3 maalmood aan xidhnaa xarigiyo lagu hayo qamcaay qoorta ka xidhnaa ninka midgaanka maxad ka doonatay baa la igu sheegay bilood baan ka wada soconay aan soo meersanay markii la isku diiday ninka waxaan leeyahay ilaahay hay gargaaro caafimaad sare aan ilaahay waan weydiisanayaa ilaahayna hayla garab galo markii aan ogaaday inay soo meersadaan isqabaana aabaheed baan u tagay adigu soo ducaysid baan lahaa moogta oo tiraawalmada ciyaalka istorteen yaan isku ducayno tii la muusugin bee oo igu bilaabay furbu igu bilaabay burkii markuu igu bilaabay inankayga oo gacanta hayaan la baxsaday inantiina waa la qabtay waa la daldalay markaa iyadina bilow bay ahayd oo hore isku soo meersadeen oo waxay isqabeen aduu muddo 3 bilood ay qarsood isku qabeen ma gaynid weey ducadii iyo wixii aan u siday sawtan bur la igu bilaabay ee waxay ahayd anaguna gabooyaan nahay iyaguna waa isaaq sababtaas un baan anagu ma garanaysan lagu diiday bilowaadnimo hooyo Soomaaliyeed baan ahay Soomaalida oo dhan baan ka dhaxeeya marka maanta aniga halkan waxa ay keentay gabdho Soomaaliya oo dhulka lagu jiiday oo dadkii ay la noolaayeen ay wax ka qaban waayeen marka waxaan ka codsanayaa qabaa'ilada waaweyn oo saddexda ah oo hawiye iyo daarood iyo isaaqa in ay dadka minority-ga ay yiraahdeen ama others-ka la yiraaho qolo walba hay iskugu jireen ma kala saarahaye inaad xuquuqdooda siisaan yeela anagu qurbaanu joognaa waa nala soo dhaweeyay bilowaadnimo nala ku soo dhaweeyay guriyaan nala siiyay lacag baa nala siiyaa intaasna waxa nala kugu qabtay bilowaadnimo waxaan idinka codsanaynaa dadka aan deegaanka la leenahay inay dadka adariska ah oo ay yiraahdeen minority weeye inay bilowaadnimada intay gartaan nolol siiyaan oo ammaan siiyaan oo ay dagaalka ka joojiyaan anigu gabar kasto Soomaaliyeed dhinac kastaba ha ahaatee oo dhulka lagu jeedo waan u hadli lahaa gabdhaha Soomaalida maanta waxaan ugu hadlayaa hooyo lama taabto hooyo waa la cisaa hooyo waa la respectaareeyaa dhaqanna uma aan laan jirin naaga la dilo naaga dagaalka ka bilowdo waligii ma demo naagaha hal la daayo hooyooyinka hal la daayo intaas aan idin dhihi lahaa walaalayaal waa mahadsantihiin